waxaa loo yiri shantaadan imaana ka reebin sharci ka ma reebo Arsenal sida caadi ah Man City sanadihii ugu dambeeyay waa idinka ud badan tahay season hadal soo dhaafay waxa idin ku dhigta waa arad adinkoo raaxisanaya horyaalka qaadi rabo baashaalaya in intii idin ka day umaadeen horyaalkan idin ka qaadeen haddartan Manchester City waqti ka fiican tahay in laga badin ma jirto inkastoo ay ku jirtaa waqtigeedu u adag haddana City dhaawacyada hadda ku jira oo uu faa'iideysan kartiin aw haday idin garaac haddana Manchester City oo horyaalkaas ay idin kala wareegan mar kale cidnaha aydina dib isaga laabta wixii nigala sheegaya sax ah waxaana tihiin FC Brankeed saxda ahayd muuqaalkan hadduu Ilaahay raaxo farabadan ku sheegi doonaa Harry Kane wili habaarkii daba socdo Harry Kane saamax lagu kala ninkan ninkan Tottenham uu joogay wax koob uu qaadi waay wuxuu si irin meel ugu dhab oo koob lagu qaadi karo wuxuu yiri Bayern Munich waa meesha tag meeshu hadana tagay isla markii meesha war kale weyn ka soo baxay maanta aadan ogeyn ina ogtana waa laga yaabaa Thomas Tuchel wuu hadlay horyaalkaas Jarmalkana go'aan uu ku gaaray runtii wax go'aan lay gaarin waayay xalay dadkii daawan ciyaarta Bayer Leverkusen bisa qiyaas kare waxa Jarmalka ama Bundesliga ka socdo sidoo kale maanta waxa ciyaar doona hadduu Ilaahay yiraahdo kooxda Liverpool oo idin indhaha ku heeso labadaas kooxood ee wada ciyaar doona maanta oo kala ah City iyo Arsenal iyaga dadtooda ugu weyn waxa ay labadaas kooxood ee Premier League galaan way marka calaay tahal xitaa Real Madrid waxay rabaan Alexander T. Arnold inay qaataan muuqaalkan hadduu Allaah u dul kara noqdo waxay wax farabadan kugu sheegi doonaa hadii aad muuqaalka wili la garay oo si shar garay kuna soo biir jeneralkan oo follow dhe hanii dhawn bartay YouTube kana subscribe dhaado oo gambaralka u furato oo maasantahay ma kuu sheegaa sababta Arsenal iyadoo hadartan hoggaanka heeso loo siiyay qiimeynta ugu yar ee ku guuleysiga horyaalka EPL ka sababtaas ma kuu sheegaa sabab kale ma ahan Arsenal season ka soo dhaafay iyadoo isleeyay Allaah ilaahay markan waa qaadeen ragga markan warkoodu waa cad yahay horyaalkan waa la tagen hadana koobkii laga qaaday qoraalkan ama sawirkan yarka oo la sameeyay qiimaha uud ku leeyahay sabool ayda ba garan waana sax marka Arsenal sida caadiga ah waa koox FC Brank ee dadka maamulaha u bixiyeen waa animku dhow laakiin sida caadiga dadka u bixiyeen wax kale ma ahan waa sababta qiimeynta weer ee loo sii kugulay horyaalka waa Liverpool City ayaa la gormsiiyay oo ogaan kaayso taa waxay ku cadeynaysaa Arsenal wali dadka inaysan ku qabin kalsooni 100% waana wax iska caadi taas runtii marka Arsenal galabtan Janiska hadii ka faa'iideysayso aan dhahay caaw hadii ka faa'iideysayso Arsenal cidmiyaysan ceydin saar idin kugu sheeg bal fiiri kulmi ugu dambeeyay iska horimaadeen Arsenal hal iyo bari ku balis kulankaas bisa Arsenal ay balis 4 hal lagu garaa soo dhow hadan bakal kale meeqa lagu garaa fiiri 3 hal wax yar isku kadana meesha hadana fiiri war war caadi ah lagu adag yahay hal iyo bar hadan lagu garaa lahaystiyal caadi ah waa marka kulan kale waxa jira asagana ee bridge ay galayna jiro waa kana kulankan ciyaarta waxa ku rumaynta Brejo laakiin rigoor waxa ku balaysay kooxda ee Arsenal marka sida caadiga Arsenal markii la dhahay Man City way ka aragtay ilaa markii Arsenal sanadi ugu dambeeyay waa bal iska heystay marka EPL noqotana markii iska badaaba raaxada laga qaaday waxa la yaabaa inaan kugu boobsii bal hal mar ma shaartay golaha ko lixdi kulan ugu dambeeyay bisaa soo qaaday Arsenal hal iyo bar ku balaysay haa Brejo la galay 4 hal lagu garaa 3 hal lagu garaa hal iyo bar marka lagu garaa 2 hal marka lagu garaa marka taageerada Arsenal iyaga xataa way ogjeen City ay taageer wax balaay ah way baqayaan garoonkaas wixii kala soo kulmeen leeyin runtii waa caawana waxa waa kulan waa mid ka mid ah kulamada horeyal go'aamin doona way inkastoo horeyalka 10 kulan ku dhimeeyay kulan caawa hadii laga bixiyo 9 geema hareys oo naar ah sida caadiga ah waan idin soo sheeshale muqaalkii shalan ku sheegay koox walba inta koox ay u hartay kooxaha u dhiman saddexdan kooxood ee tartama sida Liverpool City iyo Arsenal kooxaha u har kooxa dabiir shidaa ma ahan waxa laga waa hal iyo yar inay ku yirtin inta kale waa kooxa adag runtii marka kulankaas iyo wuxuu ku soo dhawaan doonaa haduu Ilaahay raado waa arki doonaa runtii cid kale ugu dambeyn kooxda Bayern Munich iyo macalinkooda waa is dhiibeen warkan marka arka waaba yaabo inkastoo horyaalku wax uu ka dhiman yahay kulan farabadan horyaal ka dhiman saasi taa waa is dhiibay macalinka Thomas Tuchel kooxda dhulka uu la galay waxa qasab ay siis ku dambay uu sii joogi doonaa taas war hadduu Thomas Tuchel uu ku cala sii joogo kooxda Bayern Munich maamulkooda waa walaalihiin xalay maxaa dhacay Borussia Dortmund oo garaacay sida caadiga ah kulankan laba saac baro xal soo garay halka Bayer Leverkusen ciyaartooda markaas ay dhamaatay waxa intaas kaga dar maxay tahay xalay waa tahay muuqaalkii aan ku sheegay YouTube ka daa qisho arkaysa xilliga ay fakadeen warniyo in Thomas Tuchel warkan u dhawaa uu ku saxayaa masaxo hadda 13 dhacood nadiif laga sareeyaa Thomas Tuchel wuxuu arkay in 13 dhacood laga sare wuxuu arkay kooxda Bayer Leverkusen ilaa ay abintay war sax ilaa hadda Bayer Leverkusen wax kabadi walaa wasaato xal idin ku sheegay hore idin ku sheegay 39 game wili lama garaacin horyaalkooda wili abbeetan waay oo 23 kulan badiyeen 4 kulan baraj miya ay galay ilaahad abbeetan waxa inta saga daran meesha ama kale kulan walbo ama inta kulmad inta ugu badan waxa fikiran 9+4 ama 9 wixii ka dambeeyay hadda meesha fiir kulan ku hore 9+4 ay fikiran kan ku xog 9+1 ay fikiran kan ku xog 9 ay fikiran kan ku xog 9+2 ay fikiran
كان كو خيو 9 بلس 3 بلس 8 اي شيف كذا كان ugu dambe waxa la ahaa ee asagana waxa fakadeen 9 بلس 1 100 meelas marka waxa uu ahayd habeen qurux badan leh kooxda xal Bayern Leverkusen marka Thomas Tuchel wuu hadlay markuu arkay in xaaladda ay qasan tahay markuu arkay in wax walba ay gaba-gabi yihiin wuxuuna dhahay it is over خلاص يعني wuu dhamaatay tankii taasoo la macna ah in Bayern Leverkusen asaasi uu guulaystay reerka inkastoo wali kulmo ay dhimihiin oo alis laga garay wax afla ay tahay haddana Thomas Tuchel waa sax reerka ma gaba-gaba 13 dibcood nadiif ah lagu hayaa hadartan Bayern Leverkusen tii cid ka badan isbiir ma lahan oo wali buu xalayaa seasonka yarab inuu ku soo dhameystay in ay laga badin oo wax tartamada dhan aan beetin ilaahad ay yihiin marka Bayern Munich la faaninayo oo aniga xataa aan kamid ah dadkii faanina u dhahay Bayern Munich cadaab buu Arsenal hayay ah Bayern Munich la faanina nooc caalamiya bulshii Dortmund oo meed oo marna badinays marna laga badin marna barajka galays hadana xal intee qabtay u karka ciiso laba gool ibir u bas igoodu wiyo Bayern Munich gurigeeda joogto marka football ka sida caadiga ah haddii ku saarantahay ku Bayern Munich meeqa sano wararka qaadis sanad farad badan ku guuleysanayse marka football kaana caadiga ah waxa tahay marna adaa ku shidmeysa marna waa ka dambeysa hadda Bayern Munich iyo Thomas Tuchel waxay ku jiraan xaalad aad runtii hadda Harry Kane dadkan kala koob ku guuleysteen maskiin ka Harry Kane ah qof walba lama rugsiyay runtii Harry Kane ilaa hadda wax koob kuma soo guuleysan waayis inta football ka ciyaaray ilaa hadda wuxuu raadinaya koobkiisa uu horey inuu ku guuleysto marka ninkaas habaar haysto Bayern Munich cid isdeesa ma lahayn Harry Kane inta Bayern Munich hadana koob la noqon doona inkastoo wali hadda hal koob kale uu jiro uu tartamayeen Jamie Newsiko kala hadda ku jiraan Sarjinay kan wali muusan maan marka calaay taxaal xalay Bayern Munich marka dhacdadaas ku dhacday sidaas ay kuma salaamay horeyalka sidii macallin uu ka dhawaajiyay marka Bayern Leverkusen iyo Shafi Allah subxana qadanaa si qurux badan leh ninka xal ciyaartooda daawada hadda kadibna sidii xal abal qaad waxa rajaynaa in game kale oo ciyaar doonta ama game walba oo ciyaar doonaan Bayern Leverkusen uu sii ilaafi doono insha Allah waxaan rajaynaa sida kooxaan caadiga ugu soo hadlo in aan iyagana ugu soo hadli doono sidoo kale galabta iidan waxa ciyaar doonta kooxda Liverpool oo iidan isha ku heysa kooxda labadan kooxood caawa ciyaar doon wiil intaas waxa kaga sii fiican intaas waxa kaga sii wada 10 saac ciyaarisiin taageeras Liverpool galabta 10 saac galabta daabadisiin gambarkina soo qaadanaysiin waa afuraysiin kadib waxa fariisanaysiin 12 iyo 3 waxa ciyaar doona Arsenal iyo City kulankaas aanu ku fariisanaysiin hadaa badisiin ka fiican bu badiya hoggaanka fuula labadaas kulan ee caawa tartiib mu daawada hadii baraji ku dhumaatana caawa ilin waa ilmeenaysiin oo saarabtiin ee waxa weyn ku dhaceen marka yeel ciyaaraan caawa 10 saac yeel ciyaaraan kooxda Liverpool 10 saac ciyaaraan waxaan ciyaaraan kooxa mid kamid kooxaha ugu dhibka badan yararka ah Brighton half Albion sidoo kale Alexander Arnold qadaraaskiisa gabgabo waa 25 jir ninkana waxa aad u xiiseynaya kooxda liirada Real Madrid hadii uu xirtaan ninkaan ay qaadato sidoo kale Alphonso Davies inay qaadato Juri Bellingham hore soo gaatay Vinicius Junior si jooga Rodrigo Shuluqa Enrique si jooga Rodrigo oo nimaas calaamada baa ka jira saaxiibo Mbappe waa soo socda calaay taxal ninkana waxa rabaa inay kooxda Leeds ku daraan inkastoo Liverpool ninkan ay dhadhal u bixin Liverpool bulaha xakam waxa ka mid tahay kooxaha baleerka aan dhadhal ku dhiibeen alaay taala sabtii qaygada wasintiin waxaan sugnaa go'aanka kulmada jir caawa hadda wax walba wuxuu u muuqan si caadi ah laakiin markii caawa ciyaaras ay dhacaan wax walba isbedel doonaan runtii waa kala bixi doonaa caawa sabtii qaygada wasintiin hadii aad muuqalka wuu la garay oo si share garay kuna soo beel jiraan kale oo follow dhe hanii loo bartay YouTube keenina subscribe dhaado oo aagan baraarka u furto wasintiin wasaxibkiin taaga beela.